بسم الله والسلام ولا الله سلام ملك سجوكتان wax badan baad waxaad iga barateen in idin soo gudbiyo daawooyin oo aniga idin sharaxayo nafsad ahaan anoo idin sharaxayo daawadan laakiin maanta waxaan rabaa in idin soo gudbiyo daawo ay sharaxayaan dadka ku caafimaaday daawo ay sharaxayaan dadkii qaatay kuwii isticmaalay iyo kuwii dadkooda siiyay daawo ay ku caafimaadeen dhakhaatiir iyo culumo daawo ay ku caafimaadeen ciroolo iyo caruurba intuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u gaarsiiyo daawo ay ku caafimaadeen dadkii qaatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad ugu daray aanan ku sii dheeraanin daawadana waxay u fiican tahay iyo waxay tahay iyo waxay daaweyso bal dhakhtarkan Soomaaliyeed sharaxayo biladhi ila dhageyso بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد ولا لها قالقة داودياشا وأن إذا سلامي سلامة إسلام مرلو صوح سيء أيان إذا سلامي وحان إذا سوق بين هنا داودا ليرا صومهان رنتي وداو آد أقيمة بدن aan dhihi karo waxa ay kulmisay macnaha daawooyinka oo dhan Soomaalida waxaan ka maqli jiray dadkii hore wixii hore quba marka runtii waxa muhiim ah xanuunada asaaskooda waxyaabaha base u ah waxa kamid ah caloosha لغة عربية وحلوي هذا المعدة بيت داء علاشة وجوري عذر هذا وحيوفي عنها علاشة وحيوها بكتيريا ذا وعلاشة كجرات أنا يوفي عنها السمهان وحيس فيسا ديجا وحيس فيسا مقاركة رنتي وحاكلوا يدنا أي آد وعاوشة وحل immunity boosting أما دفاع الجركة أي حوجسة marka la isku soo daro daawo muhiimadeeda waa intaas inay caloosha sifayso inay ma aragtay la dagaalanto waxa dhiigga ku jiro oo bacteria ah inay maqaarka sifayso oo qofka isaga laftirkiisa laga dareemi karo qurux jirkiisa soo noqdo because infection dhiigga haduu mar jiro maqaarkana infectionkiisa waa jiraya waxa saarnaanaya muqaarka waxa la dhaho rabuus madoobaad iyo gubasho iyo rafaad iyo waxa dhan waxay ku sameeysan yihiin bakteeriyada jirka ku jirto bini aadanka wuxuu la mid yahay furudka kale mooska iyo babayga iyo cambaha markii uu bislaado waxa laga dareemaa maqaarkiisa sida darteed qofka bini aadanka cudurrada badan jirkiisa ku jira ama bakteeriyada qaasatan waxa laga dareemayo waxa waa maqaarkiisa maqaarka iyada waxay ka soo saaraysaa ma sha Allah anti aging xataa waa tahay qofka cimri degdega iyo waxyaabaha ku ridayo dhan stresska iyo waxyaabahaas oo dhan waxa waa bakteeriyada waxay caawisaa wax la yiraahdo good bacteria bini aadamka waxa ku jira wax la yiraahdo good and bad bacteria hadii bad bacteria kugu badato good bacteria kugu yaraato xanuun walba daris la tahay xanuun kasto diabetic daris la tahay immunity-gaaga difaacaaga waa hooseynaya wax walba daris la tahay marka waxyaabaha hadda oo bad bacteria-da runtii anaga Soomaali ahaan markay waa ugu badan tahay cudurrada aan ka dhaxalnayna waxa way maanta cudurradan aan arkayno sokorta gaaska waxa tirada dhiig karka neerfaha baabasiirka cudurrada oo dhan waxa ugu badan waxa la yiraahdo bad bacteria calaamaadka lagu garanayo waxa kamid ah waxa la dhaho food crave ama inuu dareemayo wax la dhaho hamuun cuntada qaasatan sokorta iyo burka qofka haduu uu macaan maanta dhan rabo inuu taabto ama wax dhanaan uu taaban rabo uu jecel yahay inuu cuno waxa keenaysa wax la yiraahdo bad bacteria ku badan runtii way la dagaalaysaa crave-kaas waa ka baaba'aya baashan somhan ma sha Allah aad baa loo diyaariyay walaalaha qaaliga ah waxaan leeyahay ما شاء الله bahashan iyada ah yaan loo dayma la'aanin
yaan loo daymo la-aanin ha laga faa'iidaysto runtiina maanta xanuunada cudurrada aad bay noogu badan yihin xitaa waxaa jira qofka asoon is ogeyn ayuu xanuunsan yahay haddana asoon is ogeyn ayuu xanuunsan yahay xanuunkana waa laba qaybood waa physical and psychological physicalka waanba aragnaa maantay laakiin psychologicalka ma aragno waxaa ka mid a depressionka ka mid a stresska ka mid a wahsidaa ka mid a niyad jabkaa ka mid a murugtaa ka mid a rajo xumadaa ka mid a waxaasoo dhan waa bacteriyada laakiin somehan haddii aad maanta maasha allah la kulanto alxamdulilah si guud ayay dhiiggaaga u sifaynaysaa bacteria general bacteria la dagaalaysaa guud bacteriyada xoojinaysa immunity systemka kuu xoogeysanayo maasha allah marka walaalayaasha waxaan leeyahay somehan ha laga faa'iidaysto hala maaragtay hala isticmaalo ha la arko iskama dhahayno aqoon baa u leeyahay runtii aniga ka maxamed cali ahaan walaalaha iska leh oo barnaamijkan iska leh oo samaystay daawada aniga laftirkayga waan isticmaalay waan aqaanaa waan qaatay dadaan siiyey anigu laftirkayga dhakhtar kale ah nin dhakhtar kale uma xayeysiye alaab laakiin wax jiro oo reality ah waayo waxaan ka hadlayo runtii walaalahan ayaana gacanta ku hayo oo ma aragtay barnaamijkan gacanta ku haysta ha laga faa'iidaysto ha laga soo doonto ha laga qaato anigu kolley aragtidayda barnaamij runtiina ani last 10 years 10 sano ugu dambeeyey researchan ku jiray dhinaca caafimaadka ah xataa cudurrada ruuxiga isha sixirka jinka dabaysha waxaasoo dhan waa wada fiicanta maasha allah marka walaalayaal insha allah sidaasaan idin leeyahay wabillahi towfiiq wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu qodobka labaad bal haddana ila dhegeyso daawadan sheekhii qaatay oo ah sheekh soomaaliyeed oo nairobi ama northeastern macruufka ah oo la yaqaano sheekh jacfar xafidahu allahu tacaala oo isna qaatay bal isagana ila dhegeyso بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وبعد أنيقو walaalkiina sheekh jacfar xaaji cali daawadan hadda aan gacanta ku hayo waxa waaye daawo oo aad iyo aad u fiican waaye muddo ayaan isticmaalayay waxyaabaha aan ku arkay waxaa ka mid ah qofka bini aadanka 3 meelood ayaa xanuunkiisa ku yimaada dhiigga wareega dhiigga inuu qofka dhiigga wareega uu ka fadhiisto mise xagga neerfaha mise xagga caloosha marka 3daas meel ka mid ah ayay daaweynaysaa oo ah dhiigga wareegiisa marka dhiiggana wareegiisana way hagaajinaysaa wayna nadiifinaysaa jirkana waxay siinaysaa nafaqo ay siinaysaa qofka bini aadanka mar haddii oo uu dhiiggiisa shaqeeyo oo uu nafaqana helo waxa waaye caafimaadkiisa bilowgiisa waaye marka anaga Soomaali haddaan nahay waxyaabaha aan cunayno waxa waaye wax habaysan maaha waxba ka buuxa dhiigga wasaqoobaya dhiigga wuxuu fadhiisanayaa saliid iyo waxba dhex fadhiisanaya dhiigga shaqayntiis ayaa kharimaysa marka xanuunka aad arkayso qof walba sokor uu qaba markii leeyahay xagga dhiigga uu waay dhiig karu qaba hadii leeyahay xagga dhiigga waay marka dhinac kastaba cholesterol uu qaba hadii leeyahay xagga dhiigga waay marka inta oo dhan marka waxa waaye dhiigii haduu nadiif qofka u noqdo dhiigga u hagaago marka waxa waaye raashinkiisi wixii cuni lahaa iyo qudaartii iyo wixii cuni lahaa ayaa loo habeynaya marka tartiib marka waxyaabaha oo qofka bini aadanka uu cuno wixii oo dhulka toos uga soo baxo waxa waaye wax dhibaato ah markaasi kama imaanayo laakiin wixii warshadaha soo maro waxa waaye chemical ku jirto wasakh ku jirto waxyaabo fara badan ku jira anagana waxa waaye badana ma socono waan fadhina wixii markii way fadhiisanayaan wixii la cuno way fadhiisanayaan isbuuci mara laga yaabo qofka masabishi mara laga yaabo inuu calooshu socodsiiyo haddana meeshay ka bilaabanaysaa marka xanuunka waxa waaye qofka markuu ku dhaco intuu dhulka ku dhaco sakaraadi lahaa waxa waaye intuu asoo caafimaad qabo qofka uu ordayo ayaa waxa la rabaa inuu isla tacaalo marka sharoobadan waa sharoobo aad u muhiim u ah in laga faa'iideysto dhammaantiin waxaan leeyahay ka faa'iideysta sidii anigaba aan uga faa'iiday hada wabillahi tawfiiq wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu bal aabihii isagana qaatay daawadan oo wiilkiisa uu qaaday sharaxayana aabihii dhibta uu qabay iyo rafaadkay la mareen iyo dhakhaatiirtay la mareen iyo silaca ay la mareen
iyo wixii la yidhi dhakhaatiirtu waxay dhaheen iyo baaritaankii wuxuu noqday odaygii markii la baaray iyo daawadan markuu qaatay balse uga caafimaaday iyo wiilkiisa suu u sharaxayo bal isagana bal ila dhegeysta. بسم الله الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا للمدين وبعد أدبان إسلام كمال كسؤول جوان وسلامية سلامة إسلام كأسكو سلامان وكسلامية السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله إله ومهد إسكاله وحانا هاي ويل سوماليات مزي آبه يا حنون صدي حنونا فربضان أي كل عين إلى 6 سنة ما 5 سنة وسمتنا حنون سيهاي الحمد لله إله ومهد إسكاله استالف فربضان ميلا فربضان بارتان فربضان الله سومرني إله سبحانه وتعالى أو دنبستي موسيقى أنا محيد آد أويا بن حالذه سياسيات كان يان أو دنبستي سنة كان لحديسي بشي تدواد حن نيروبي كاني نيروبي مركان كاني الحمد لله إله ومهد إسكاله أنا ودخاتيرتي نيروبي كود حوريجي إنه يا إله سبحانه وتعالى وحنا وافجيي إن دكتور كان ماشين جوجو إن أسرقنا الشيفنا دكتور كجوجو إن أسرقنا الحمد لله دكتور كان أسرقنا موسيقى مركز dialysis lagu sameeyay kaliyihiisa waa fail garoobeen maxayada kaadana si fiican ma uga bixinin alxamdulillah ilaah waa mahad iskale culeysyo fara badan ay iska jireen dhakhtarkii markaan la kulanay talooyin fara badan oo nasiye aad u wanaagsan oo qaybo badan oo dahabi ah talooyinkii kadib alxamdulillah dhakhtarka daawo nasiyay oo herbal ah museyga marka daawada aan siinay dialysis ku socota kaliyaha wiigi 3 jeer 2 jeer la dhaqay marna wiigina 2 jeer la dhaqay wiigina 3 jeer la dhaqay الحمد لله ومهد إسكاله بارتانكيسي كوادن مركز هو بلعبنا قرص كليه قرص شيء تجناين لخاطر تحين نقول هن أنا كل اللي بحيو يعني إلا ولقي سلا دقائق هانيسا كل بحتانك العلاج كذا بدو أسكجر النيسان هذه دقتان كان كوب اللوني كذب دقتان كمر كان كوب اللوني الحمد لله مدة كذب دكتور كان عارف داود النسيي مركز داود النسيي أيان سيفي عن مزيج حملة مدة 6 أسبوع أي استعمالية مدة 6 أسبوع داود استعمالية الحمد لله داود من 6 أسبوع استعمالي أن كعلنا إستال كبارتان كلا أن كعلنا مزيج حنقولها مزيج كليه زوافي عنادين أختان ومباهنا محسن إله سبحانه وتعالى عافية أن كلهنا إله ما هذا إسكاله واتن ورقد أقدم بيسي هاد بارتان كيسي هيد تنا هاد أقدم بيسي ورقدا أي لغوس وباري الحمد لله ما شاء الله إله ما هذا إسكاله هذا مدة لaba bilood kaliyihiisa lama dhaqin waraaqdan waa tii testiga ugu dambeysay aan ka soo qaadnay bishan hadda aan ku jirno December taariikh aan ka soo qaadnay dhakhaatiirta dhan waxay nagu dhaheen kaliyihiisa ma sha Allah way fiican yihiin aad bay fiican yihiin xanuunka markii hore xanuunkiisa wuxuu ka soo bilowday in prostate uu ku dhaco uga dhaco xagga kaadida prostate cancer uu uga dhaco xagga kaadida kadib suu u socday kaadidu marka hore uga dhacay xagga saxaradu gaaray kadib asoo beerka markaas ku sii socdo oo wax yar uga dhan feeraha gaaray dhakhtarkan helnay alxamdulillah ilaah ma mahad iskale haddana museyga caafimaad lugihiisu ku socda musqusha lugihiisu ku tagaya ilaah waa mahad iskale ilaah subxaana bacda alxamdulillah ilaah subxaana watacaala mahadaas kadib dhakhtarka nagu caawiyey haddii waxaan leeyahay waa jaanis la yaab leh aan arka hataa ilaah subxaana watacaala inoo qoray daawadana nala siiyey magaceeda somhana la yiraahdaa cid alaala ciddii insha allahu tacaala ka faa'iideysan karta ka faa'iideysato anaguna waan ku liibaanay daawadaas nala siiyey 3 jeer 3 isbuuc markuu isticmaalayna waxaa la yiraahday kaliyihiis waa fiican yihiin ما شاء الله waxaan u leeyahay kaliyihiis waa fiican yihiin dhaqtaan uma baahna ilaa hadda museyga lama dhaqo marka muslimiinta waxaan leeyahay meel ka soo joogaan ka faa'iideystaan dhakhtarkan isagana sharaxaya daawadan waxa loo isticmaalo iyo xanuunada ay daaweyso bal yadana ila dhageysta الرحمن الرحيم magacayga waa Dr. Cabdullaahi taqaatiirta ka shaqeyso harbalka marka insha Allah taala daawada Somhan ee soo saarto al-Shifa waa daawo runtii muddo aan dhowr sano soo isticmaalaynay tijaabo fara badan ku jirtay ilaahay xamdigiisa waa daawo waxtar leh oo qofka bini'aadankana u muhiimsan caafimaad ahaan iyo nolol ahaan iyo jir ahaan iyo muuqaal ahaan iyo maskax ahaan ilaahay xamdigiisa waa daawada marka kulli hadda waxaan meeshan ku soo koobi kara ma ahan qof walba bini'aadan oo 40 sano ka weynaa way u fiican tahay 6 bilood inuu hal mar isticmaalo liana muxuu ahay xanuunada badanaa ee dadka bini'aadanka ku dhaco waxa u sababa caloosha iyo dhiigga iyo maqaarka marka daawada ayadana
intaba muxuu ahay way qabataa oo calooshu way dhaqdaa oo wixii cillado caloosha xagga micnadaha bararka oo kale xaasidka oo kale caloosha muxuu ahay kala xirmato oo kale calooshu adkaato aad ay ugu fiican tahay caloosha way dhaqdaa oo aad ay u dhaqdaa muxuu ahay qofka subaxii oo kale hal mar ayuu musqusha ay geysaa wax jilicsan oo wasaq oo madow ayay ka keentaa muddan waxaan kaloo ku aragnay isbuuc ka bacdi daawada iyada ah inay muxuu ahay qofka jirkiisa ay nadiifiso dhiiggiisa dhan wax alla wixii dhiiggiisa wasaq ku jiro ama xanuun ahaado ama cudur ahaado oo ay nooc cudur ku jiro jirkiisa dhiigga qaybta dhiigga ku jiro way ka sifaysaa aad bay u nadiifisaa oo qofku waxaa arkaysaa isbuuc ka bacdi qofka inuu isbeddel ku dhacayo muuqaal ahaan oo hataa qofka hadduu miino iyo barar iyo wejiga uu ku leeyahay inay bararka waxaasi ka baaba'aysaa qofkana kalarkiisa iyo muuqaalkiisa saxda ayay dib ugu soo celisaa hurdo iyo habitayd fara badan way leedahay runtii anigu daawadan muddan aan isticmaalayay oo dad badan oo bukaanadayda xaruntan ugu soo booqtay aan ku siiyaa xanuunada marka dad waxaa jira markuu dhiigkarkooda zaa'id u kaco kale daawadan waan siiyaa oo way dejisaa oo qofku normal ayuu noqdaa dhiigkarkiisa dadka paralyze ku dhaco kale oo waxaa jira muxuu ahay dhinac dhan eber ka noqday ayagana daawooyinkaasaan siiyaa 2 bilood 3 bilood ka bacdi ilaahay faliis qofka uu kaga kaca xanuunka dadka cilladaha qaba wadnaha bararka lahaado masaxda dad oo xirmo kale ayadana aad bay ugu fiican tahay waan siiyaa dadka neeftuurka qabo iyo muxuu ahay oo markii dhowr iyo wax yar socdaan oo neefta aad u tuuraysa ayagana waan siiyaa maasha Allah aad bay ugu fiican tahay dadka hurdada ku yar tahayna ayagana waan siiyaa teeda kale daawada waxaan kaloo ku arkay cajiib xanuunada maanta jiro kale halista ah oo sida ay ka mid tahay muxuu ahay fayrasyada ayuu nooca ahaado way ka hortagtaa aad bay ugu hortagtaa oo qofka jirkiisa oo dhan ay dhaqdaa oo nadiif ay ka dhigtaa marka insha Allah tacaala walaalaha Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa insha Allah 6 biloodba qofka inuu hal mar isticmaalo caafimaad ahaan iyo jir ahaan iyo muuqaal ahaan aad bay ugu fiican tahay hatta qofka hadduu wejigiisa uu leeyahay kadkaduud ama duqow ama toxinku kale hadduu ku bato jirkiisa way ka saartaa qofka dhalinyaronimadiisa shaabnimadiisa ayayna u soo celisaa waxay kale u fiican tahay xagga dadka ka sheeganayo xagga ragnimada ducfiga ka jira xagga ragnimadana aad ugu fiican tahay waxay kale aad ugu fiican tahay dadka badanaa ka sheegto xagga qanjirada bararka qanjirada kale ama bararka lugaha kalena aad ugu fiican tahay waxay kale u fiican tahay dadka xiniyaha barar aga jiro mise xiniyaha aad u xanuunayo ama xiniinta oo yaraato oo midda kale ay ka dheeraato mise xiniyaha gudaha ku dhumana aad ugu fiican tahay way soo saartaa maasha Allah bahal aad u cajiib leh sidoo kale daawadan waxay kale waxtar u tartaa dadka fimanka ku leh oo muxuu ahay wejiga ama sidii muxuu ahay koobabyada kale ama madow ku leh ama muxuu ahay wejigu la laabto kale mise wejigu barar leh barar hadduu leeyahay intaba way ka tirtirtaa haddii wasaq ku jirto wasaqtay ka saartaa bararkana way ka dejisaa wayna nadiifisaa kalarkana way nadiifisaa qofka kalarkiisa saxda ayayna u soo saartaa macnaheedu waa yani aad bay ula dagaalantaa xagga daada aad bay ula dagaalantaa qofka haddii jirkaada uu leeyahay cuncun zaa'id ah oo maqaarka uu cuncun fara badan aad ka dareemaysa allergy ahaan oo maanta oo dhan ay isxoqayso muxuu ahay iyadana muxuu ahay waa loo isticmaalaa oo qofka meesha maqaarka cuncunaysa hadduu mariyo isla markaa ugu dambeyso cuncun dambe oo qofka uu ka dareemo mise jirkiisa muxuu ahay madoobaad badan waxay u badan yihiin xagga laabatada lugaha kale qofka markay allergiga ku dhaco oo dhiig wasaq uu fadhiisto qofku wuxuu lahaanayaa maanta oo dhan wuxuu jeclaysanayaa inuu aad isku xoqo marka daawadan waana la cabaa waana la mariyaa meesha cuncunka ku dhaco haddii la mariyano qofku wuu ka caafimaadaya isla markaasna daqiiqadaas uu mariya ayaa ugu dambeysa waxaan filayaa dhammaantiin waad ka bogateen oo waad ku qanacdeen qaabka loo sharaxay iyo waxay daaweyso iyo xanuunada ay ilaahay subxaana wa tacaala uu ummadii caafimaad ugu daray haddaba adiga haddaad tahay qof xanuunadan dhakhaatiirtu ama culummadu ay sharaxayaan la ildaran ama la xanuunsan ama qof faamilkiisa uu kamida uu la xanuunsan yahay waxaa daawada idiin fududaysa al-shifa inay idiin keento oo ay dalkiiyo dibaddaba keento yacni nairobina aad ka helaysaan qofka u baahanna DHL ama loo saari doono waxyaalahan maaragtay lagu diro alaabaha sida UPS qofka jooga dalkana uu ka heli doono sida Hargeysa oo kale oo hadda aan joogo iyo Muqdishona aad ka helaysaan
haddii marka xanuunadaas lasoo sheegay aad ka cabanaysid oo ugu horeeya wasakda yani dhiigga, maxaa yeelay bacteria dhiigga shonba xanuun ku yimaadaa, ama calool ha noqdo ama maxay ahayd dhiig ha noqdo, kolba sharaxaad waad ka dherigtay, kuma faahfaahinayo kumana sharaxayo. hadday tahay dadka finan ka cabanayo, dadka xasaasiyadda ka cabanayo, dadka brusteed ka cabanayo, dadka xiniyaha ka cabanayo, maaragtay xanuunka ka cabanayo. marka waxay Al-Shifo idin keentay daawadaas oo waliba qiimo fudud ay dadka ugu keentay si san u cuslaynin. daawadana waxaan Allah ka rajay subxaanahu wa ta'ala inuu adiga ku aqbalo, faamilkaagan u aqbalo, qof kasta oo muslimana u aqbali doono insha Allah ta'ala. aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay subxaanahu wa ta'ala ha idin barakeeyo. ka dalba lamarada shaashada ku qoran. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا سالكا سبل المعالي مخلصا ترجو من الرحمن رفعة منزلي شمر وكن للعلم دوما طالبا لا تيأسن ففيه عذب المنهل. يا أمتي عهدا بأن أتعلم فعلو شأنك بغيتي ومؤملي بالعلم نبني يا أخي حضارة ونعيد أمجاد الرعيل الأول. العلم شمس يستضاء بنورها تشفي من الأسقام كل معلل فإذا به للخير يمضي راشدا نحو العلا بعزيمة وتفاؤل نحو العلا.